markay inta habaysay hagaaji soo dhamaysay markay inta habaysay hagaaji soo dhamaysay dalka horumarkiisa miyay sanugu horeyn haweenka haweenka Soomaaliyeed markii dalkeena hooyo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka haweenka ee TV-ga Kalsoon oo toddobaadkan inkooga imaanaya xarunta dhexe ee Kalsoon TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idin soo saaray Lana Socodsiinaya aniga oo Fortuna Cabdinuur ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah qoraa Najax Aadan Faarax, waa gabar da'yar ah misna ah qoraa. Najax, ku soo dhawow TV-ga Kalsoon barnaamijka haweenka. Aad ba waa mahadsan tahay, waan ku dhawahay Fortuun, waana ka mahadcelinahayaa caasimaantiina iyo waqtiga ay siiseen, fursadda ay siiseen inaan ku hadlo, aan dadkayga ugu soo bandhigo fikradahayga. TV-ga Kalsoonna waa u mahadcelinayaa. Aad baa u mahadsan tahay Najax, mar labaad waa ku mahadcelinayaa. Najax, waxaa tahay gabar da'yar misna buugaag badan qortay. Markii la fiiriyana da'daada iyo waxyaalaha aad qortay ama aad sameysay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka hore adoo isbaraya bulshada ku daawanayso. Saxiix, abaaye aad baa u mahadsan tahay. Anigu ahaa Najax Aadan Faarax, dadku qoraabay dhahaan titleka qoraanimo weli maan qaadan, oo dee waqtigii la iga rabay ee shaqadii la iga rabay maan qaban, laakiin dadku badanaa waxay xasuustaan, igu xasuustaan qof waxbaa lagu xasuustaa, qoraabay igu xasuustaan, baraha bulshadana qoraabaa la iga yaqaanaa. Anigu waxaan dhashay 1995, waxaan ku dhashay Garoow, waan ku dhashay caasimadda dowlad galbeed Puntland. Dugsigaygii sare iyo dugsigaygii hoose waxaan ku dhammaystay adigu, Soomaaliyaan ku dhammaystay alxamdulillaah. Hadda waxaan taaganahay heer jaamacadeed, oo waxaan ahay inaan jaamacad ka dhigatay magaalada Muqdisho, ardayda jaamacadaha ka dhigtay magaalada Muqdisho aan ka mid ahay. Waa u halgamayaa weli taariikh fog oo aan ka sheekeeyana hadda malihi, iyo waqti badan maan soo joogin, alxamdulillaah. Najax, waxaa qortay buugaag badan oo ay ka mid yihiin waxaa la yiri Quruxdeedii. Dhawaantii arrin cajiib ah waa taas, iyo dareenka bulshada. Markii horeeta aad qoreysay, qof walba markuu wax sameynayo waqti ayuu u lumiyaa, ama waxaa ka hor imaadaan waxyaalo badan. Ma isdhihi kartaa waxyaalo badan oo caqabadaha ka hor imaadeen mise ka hor imaadeen? Saxiix, way jirtaa caqabado qof kastoo tallaabo qaada, qof kastoo han iyo himilaba leh wuxuu la kulmayaa caqabado aad u badan buu la kulmayaa. Qof kastoo guul gaarana roog cas looma fidin oo la dhahay ku soco. Waxaa ka horeeya qodxaan, iyo waxaa ka horeeya dhib badan iyo meelo badan oo uu ku bariiqanayo, meelo uu ku guuldareysanayo. Dhibo badan dee waan la soo kulmay, ugu dambeyntiina waa halgamayaa. Aad baa u mahadsan tahay, buug aad xasuus iigu leh waaye. Waxaan dhahaa anigu buug ma dhihi, curadkaygii koowaad baan dhahaa. Waxaa la yidhaahdaa qaado furaha farxadda. Aad baa u mahadsan tahay kitaabkan la dhaho qaado furaha farxadda. Horta wuxuu ka hadlayaa how aan ku samaysan karaa farxad, sababa igu kallifay inaan qoro buugga. Nuxurkiisana wuxuu ka hadlayaa horta siduu qofku u samaysan lahaa farxad, siduu ugu noolaan lahaa nolol sarreysa. Qof kastaayi oo dunida maanta jooga wuxuu raadiyaa inuu ku noolaado farxad. Waxaa loo halgamayaa dhiigga loo daadinayaa, lacagaha loo xadayaa, dhib badan loo sameynayaa, dadku u cibaadaysanayaa qaarkood. Dhanka wanaagga waa in farxad la helo. Dadka dunidan jooga oo dhan waxay jecel yihiin inay farxad helaan. Qormadaydii koowaad ba waxaan ku bilaabay qofka siduu farxad ku heli lahaa. Hal heesna waxa uu ah, waa adiga samaystaa farxadaada. Najax, waxaa tahay gabar da'yar misna qortay buugaag badan, korma horta kugu dhalatay inaad qorto buugaag? Aad baa u mahadsan tahay. Xilli dhowey igu dhalatay, 2013 bay igu dhalatay inaan wax qoro. Alxamdulillah, wayna ii suurta gashay, fikraddii igu dhalatay. Haa, way jirtaa. Qof kastaa guushiisa qofaa sabab u ah, inkastoo shaqsiyadiisa u tahay sabab inuu asaga hore u socdo. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaa garab igu siiyay qoraa weyn waaye,
liman qoysku buug lahu qoray iyo buugaag kale oo aad u badan buugaag badan uu turjumay waxa la yiraahdaa Cabdirsaaq Ciraalo dhahaa dalkan Kenya ila jooga Nairobi ila joogay soo wuxuu idu si jiray qaabka wax loo qoro qaabka loo noqdo qoraa taya leh qormadiisa laga helo wii caawiye ilaa haddana bulshada ay caawisa oo ma ihi ii sheeg garab la'aan waxaan ku noolahay oon ku rajo weynahay waa jiritaanka ay jiraan ummadayda haddaysan dadka ii caawiya jiri laheen anuu maan jireen heerkana maan soo gaarin halkana maan soo fariisadeen dad ilaahay barakeeyaa buuxa oo ii caawiya waana salaamayaa dhammaantood way dareemayaan kow iyo laba ma dhihi kar waa dad aada u badan alxamdulilaah qaasadan waalidkayga aad iyo aad ii caawiya ha ay dhiirigeliyeen qarashka aan buwaagta ku soo saara ha iga bixiyeen qaar ha ila qoreen aad baan u salaamahay uguna mahadcelinayaa labadeeda waalid صحيح بايا وام هاتسن تهاي waxaa jira qofka qoraaga ah wuxuu dareenkiisa ku cabira bulshada waxyaalaha sameenayaan buugaas horta qisaa ku sugan waxa moodaa marka qaar marka la arko waxa lumiyay quruxdeeda inuu dahaaran yahay oo la isdhaho in anti najaahed ma bari quruxdeeda lumisay maxaa ku dhacay wal is weydiinaya laakiin qofkii fikrad fiiran dheer oo aragti dheer oo qalbi togan leh oo wanaagsan leh wuxuu arkayaa isla markii uu fahmayaa waxa lumiyay quruxdeedii. Kitaabka wuxuu ku saabsan yahay uu ka hadlayaa midab dooriska ee hableheena ku dhacay iyo wiilasheena Soomaaliyeed dadkeena Soomaaliyeed inay dheehi aan lahayn ee ka cararaan ee aadaan dheeh kale oo cadaan ah oo aanan u dhalan dadku midabadooda aad bay ugu faanaan oo qadiyad waxaa ku jirta wadamada kale midow ha ahaadeen cadaan ha ahaadeen chocolate ha lahaadeen inay ku faanaan shaqsiyadda Ilaahay siiyay inay ku faanaan midabka Ilaahay siiyay ayaan daro waxaan dareemay anigu inaan ka cararno midabkeena maariinka ahaa maasooyin baa lagu diriyaa hablaha Soomaaliyeed waa la faanin jiray waxa tahay waxa maariin xasaan galay waxa tahay masciideed maasa la dhahay hees la dhahayaa jirtay soo masciideedka hadii lagu suureeyo midabkiisa waa midab aan dunida laga helin ifan hadii loo raadiyo luqad kale in lagu turjumo lama helaayo waa midab aad qaali u ah waxaan ilownay markii qiimuhu lahaa markaa arkay inaan ilbax u maleeyna inaan dheeh hadmado iska qaadno dabar kasto soo kacda wiil kasto soo kaca uu marsado kiimiko dalkeena aan lagu sameeynin wadamo kale keeneen waxa igu dhalatay inaan ka hadlo oo aan ka joojiyo walba ii sheegay yani hadalkaagu wuxuu bedelayaa kumanaan qof iska daa inaa wax ka qortida maanta hadal aan dhaha waxa laga yaabaa dad badan inuu bedelo oo janji ku sameeyo soo fikradii ugu dhalatay markaa arkay ubkaas jira baan buugkaas qoray qisada aad waxaan u badan buugga way ku jiraan oo habluhu ay kala kulmeen kiimikadan ay masanay ay marsanayaan miyaanay dhahaan dadku iyo anuu waxaan dhahaa dawada sunta ah waa dawo sun ah oo ummadena loo soo dhiibay I don't know show markeena la cadeeyo baa waxa rabaa miyaa inay dadka nabadsadaan oo habluhu markay saadeeyaan may dadka cadcadaanka rabaa waxa dawadan ugu soo dhoofiyaa oo ugu sameeyaan inay na sheegtaan miyay rabaan I don't know dadkeena miyaa cilmi la'aan waxyaalo badan sababo badan baa jira abaayo soo buugga saas uu ka hadlaya waqtiga qoraysay gabdhaha ama hablaha miyay ku qoodiyaan صحيح waa su'aal aad u muhiimsan oo mudan in la iweydiiyo kitaabka markaan qorayo fartuunay waxaa arkaa dad dhaliilahaya waxaan arkaa dad hambalyeenahaya waxaad yacni qalinkan qof sibu u arkaa qofna sibu u arkaa dadka oo dhan isku aragti ma ahan laakiin waxaa badnaan hablaha ugu hambalyeenahaya dadka qaar waxay dhahayeen hablihii baa soo gashay hablihii baa caayday hablihii baa ii sheegay dheehoodii midabkooda cadaanka wax ka sheegtay waa dadka aragtidoodu yacni aysan meel fog gaarsiisaneyn aysan meel fog lahayn laakiin qofka aragtida wanaagsan leh wuxuu arkayaa inay muhiimad ugu fadhido gabdho badan way jiraan oo dhahay najaahay waa nacaynaysaa waa nacbaaraynaysaa
gabdho badan waa arkay ii mahad celinahay sida adigu hadda iigu mahad celinaysid oo waqti ay ii siinaysid inaan hadlo gabar baa ka durjumaysaa waxaa jooga kumanaan adiga oo miiran baa jooga tan dhahaysa maxaa noocan baareynaysaa kuwa la midaa jooga soo markasta waxaa badan dadka wanaagga jecel waa mahadsantahay abaayo waan suubiyey dad isku maawicin laakiin baraha bulshada waxaan ku qori jiray inuu ay xun tahay daawadan la marsanaayo inay dhibaato badan iyo efecti badan leedahay in aysan wanaagsaneen in dheehena aan ka tagno oo aan ku dayano dad kale oo nala mar habaabiyo waa nala siray horta gabdhaheena soomaaliyeed waa la siray waxaa la tusay filimaa la tusay waxyaalo badan baa loo shiday yacni dad baa habeeno u soo jeeda siday noo lumiyaan annaka oo aan rabin jiritaankeena inuu jiro aad arkaysid dawadan lasoo saarayo waxaa lagu baabi'inayaa jiritaanka soomaalinimo yacni qiimaha ay leedahay soomaalidu waxaa jira dhaqan dadku leeyihiin waxaa jira astaamo ee soomaalidu leedahay astaamaha waxaa ka mida iyo dhaqanka inaan nahay dad afrikaan ah inaan nahay weliba afrikaanta dad ka qurqurxoon anagoo afrikaan ah midabka aan leenahay dunida cidna ma lahan dadku waxay ku iibsadaan lacag soo arrimo badan baa jira oo la xiriira kitaabka wallaahi asaguna waaban hayaa hadda gacantan ku haya waa kan buugga la dhaho rajadii ummadda sidaba waxaad ka aragtiin inuu saaran yahay mudane maxamed cabdulaahi farmaajo asaguna qisadiisuu wataa oo kitaabkan ah rajadii ummadda waa buug uu ku qoran yahay madaxweynaha dalka soomaaliya sawirkiisa ku yaalo yacni waa kitaab qiimo leh aad iyo aada qiimo u leh addaankoodo kale kitaabkan qisadiisa iyo sababtii aan u qoray way dheer tahay waxun ahataan ka sheego kow iyo labo waxaa jirtay xilliguu hayay mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu xilka hayay 2010-kii maan joogin anigu dalka dalka kenyaan joogay nasiib wanaag shaqadii iyo waxqabadkiisii maan arag iyo naxariistiisii iyo dadka wax u qabanhaya maan arag laakiin waxaa dhacday 2015-kii inaa imaado anigu soomaaliya waxaa jirtay dowladdii xasan sheekh allaha barakey waana salaamayaa madaxweynahayga hore waa madaxweyne aad iyo aada u wanaagsan heer wanaagsanna soo gaarsiiyey iyo inaan halkan ku baashaalno dee wax ku qabsanno waa madaxweynahana soo gaarsiiyey aan xirano calankeena xilli wuxuu qabtay madaxtinimada aan la xiranayni calanka oo laga xishoonahay laga baqayo qof kastaa in loo mahad celiyo la muujiyo wanaagiisana way wanaagsan tahay waan imaaday anigii markii 2015-kii muqdishaan imaaday saasaanta dadkana waan la socday iyo arrimuhu say u jiraan calaa kulli xaal waxaa soo idlaatay dowladdii 2016-kii soo dhammaanaysay bishii 8-aad bahay doorashada ina dhacdo dib bay u dhici doontay dadkan afti ka qaadahayay oo waxaan dhahayay haa afti yacni waraysi yacni yaad filasiin madax badan baa sharaxnay mudanayaal badan baa sharaxnaa yaa filasiin in uu noqon doono qofka ina samanto bixin doona dadku waxay dhahayeen afka ku hayeen farmaajay ku hayeen dib baan u baaray taariikhdiisii iyo wuxuu qabtay alxamdulilah way ii cajab gelisay taariikhdiisii yacni haddaan ku dhaho maantay cabdulaahi qof la dhaho aan kaaga sheekeeyo waa qof muhiima waa qof saa qabtay maantaba dee waad baarbaarin wuxuu yahay anugu waan baarbaaray wanaagkiisaan arkay waxaan u arkay sidoo kale inuu yahay rajadii ummaddu ee laheyd waxaan go'aansaday dadka qoraayaashaanu dee dad badanaa dareenkooda qalinka iyo buugay ku cabbiraan waraaqdii qalinka istuu saartaan inaan u qoro rajadii ummadda buug la dhaho laakiin waxay iiga jirtay labalabay iiga jirtay hadduu guulaysto farmaajo oo ku soo baxo ololaha doorashadan in aan soo saaro kitaabkayga hadduusan guulaysan oo uusan ku soo bixin inaan hayo maalintu uu guulaysto 4 sano kadib hasoo sharaxdo 20 sano kadib inaan soo saaro nasiib wanaag waxaa maalin qura isbedeshay xaaladan ku sugnaa riyadaydii inay rumowdo riyadii madaxweynaha ay rumowdo riyadii shacabkana ay rumowdo qisadaas weeyaan buukan markaa dadka aad ku arorinaysay
لكن قف كستاو حليا ريا أو كريا أنا وهر كان قف ميل بوتاب صدا رشيدة ده حتي هادو شو ده كحيري ويفوق تها إن عنجارة ده حتي ده دو شيء ده استار إن عنجارو هالكاس لكن إنا أود وادو والله كوني لحي تمانكي بشي تضابط اسمان لهن ما أنت إنت أنا كتاب بقرصة والله كوني صدق تمانكي بشي شناد وما علمها بلابي قرمر أتكد أنا وضح الشيء شو إنا وح قرأ لقد صومالي أتكد إنا وح قرأ كينيا شو وح كبرن شري أفت كينيا كي أفك وح كبرن شري إنجليزك ما نهلي شري وح إجا عاوية صومالي سو وحنون بدنا اسمان لهن ببوجا جواد مكان قري بوجا هكلا قرصة لكن نسيب ونا وح لغو قرأ شري يا إلهي حتى تلس يعرف إنا جاريس وحنا رجيني هل كان hal meel ka sareysay inaan gaaro oo umadeeda wax u qabto waay hada waxaan dareensanahay wax cididan ka yar inaan u qabtay dad badan oo isugu haya waa mahadsan ugu dambeyn dartaaran baan bulshada u diriyaa gabdhahana si qaas ah waxa la yaa wiilashu waa ma seereen yaani waxa daawan haya wiilal iyo gabdhaba ayagana bulshada kamid yihiin wiilashu waa laf dhabarka aan ku taaganahay horta wiilashu waa dadka wax ii dara idar yeela aan ku noolahay jiritaankooda uu nin ragan ku noolahay alxamdulillaah dardaaranka bulshada u dirahayo waan ogahay bulshada inay daalan tahay in horumar badan la haysan in wacyigelinimo badan la haysan yaani fursaduhu inay yar yihiin saas ay tahay qofka shakhsiga ah waxa u banaan fursooyin aad u badan baa u banaan fursadaas oo ah inay wax qabtaan waxaan ogahay anna aad ogtahay ayaguna idinkuna aad ogtihiin qof kasta ilaahay inuu nimcooyin siiyay lixii lixaad ilaahay ku dhameystiray dad indhoolayaal ah baa quraanka xiftinahaya axaadiista xiftinahaya macalin ah dad aan lixii lixaad u dhameystirneen baa shaqaysanahaya adiga oo ilaahay lixii lixaad ku dhameystiray waa ayaan darro nimcoonka ilaahay ku siiyay in godka aad la gashid inta lagu qodo taas waa ayaan darro sidoo kale waxaan leeyahay ka faa'iideysta waqtiga wanaagsan oo ilaahay ina siiyey nolosha wanaagsan fursadaha haysatiin uga faa'iideeya dadka daawadayaal barnaamijkii haweenka toddobaadkan kooba imaanayay xarunta TV ga kalsan ku leeyahay magaalada Muqdisho inta ayaa ku soo gabagabeyneyna barnaamijka waxaa marti noogu ahayd baraasare Najax Aadan Faarax anigoo Furtuun Cabdinuurna waa idin soo saarwaane in la socodsiinayay dhinaca kaamirada waa wariyeena Maxamed Daaq Macalin Mustaf editingana waa wariyeena Cabdiqani Abtidoon barnaamijka la mid ah taa ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo markay intaa habaysay hagaajisoo dhamaysay markay intaa habaysay hagaajisoo dhamaysay dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaaliyeed markii dalkeena hooyo.